اسماعيل يوسف عبدي جهي ابوان كوين احنا معلمين تا جامعه هرجيس وحتى يرون تيورت ابوان داير حدنا انتي سكون عليا بل ورتو وهرين ابوان ندى نول بوحو فطي دا اما او كردكتا برتل ماميد اما او حيسيا ابوان ندى كوري قار كمد ابوان ندى ادين تبضان كود داياتي kadigato macallimiinta iyo kaaba maqan maxaa ku kuwebaad ayay aya kamida bismillaahir rahmaanir rahiim in waxa weeyaan abwanada de qaarna nolol baan ku soo gaaray qaarna sugaantoodi oo nolol baan soo gaaray kuwa aan sugaantoodi oo nolol soo gaaray ee aan aadka u xiisay aadkana ugu daydo waxa kamida Xaaji Cabdi Ismaaciil dadka qaar waxay u yaqaanaan Xaaji Cabdi Ayuub waa nin sheekha ayuha Allaahi raxmaan raxiimin waxaanu ahaa abwaan sugaantiisu aad iyo aad iyo aad aad u xaldheertay waxa uu caan ku yahay uu ku aasan yahay maqaam weyna ku leeyahay magaalada Addis Ababa maqaamka guul cala la yidhaa cidda aan aadka ugu mashquula sugaanteeda ee maalinba sadar nooc kale isku kayfuro xeel dheerida dheer iyo saadaasha dheer iyo baaxadda ugu weyn aan ka helay kuwii aan nolol ku soo gaaray waxaa ka mid ah Xaaji Cabdi Ismaaciil waxaa ka mid ah Cabdillaahi Suldaan Timcade oo maalintii aan bilaabay sugaanta waxaan xuseeyaa Cabdillaahi Suldaan Timcade xaflad uu leeyahay ayaan ka qayb galay dabadeedna iyana sugaantiisu aad ayay raadi igu leeday waayo maadaama maalinan isaga xuseyniba sugaantii soo raacday waxa aad iyo aadan sugaantiisa u dhex galay mawjado badan iyo hirar badan oo siyaasi leh oo saadaal leh oo allabari leh oo nooc walba leh Cabdi Iidaan Faarax oo aan sugaantiisu wax la malayn kara isaguna ahayn waxa nolol kuwan ku soo gaarayna nolol kuwan ku soo gaaray waxaa ka mid ah Cabdillaahi Doodaan oo mawjada ahaa isaguna ayaa nolol ku soo gaaray la kulmay sugaantiisana aad iyo si dhiib leh u xiiseeya waxaa ka mid ah oo dee sugaanta bay ku dhaliyay Maxamed Xaashi Dhanac Gaariyo waanan marnaba ilaawi karin waxaa macalin aad iyo aad sugaanta ugu xeel dheer oo in badannay waday oo in badan la socday maxaan ku dhahday Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo aan aad u xiiseeyay inuu yidhaahdo maalin maalmaha ka mid ah yaa waa nimankana bedeli doona laakiin maalintii aan la kulmay xafladii aan burca ku dhigay wiila joogay wiidhi aniga iyo ninkan iyo kaalintan ummadda ugu jirnaa waa kaalinta hal abuurka uu iskay barbar dhigay anna waxaaban ku qanacsanaa inuu yidhaahdo waa kuwa na bedeli doona waxaanan inaba ilaabayn Maxamuud Cabdillaahi Ciise Sangub oo iga caawiyay qaybta hees dhaq 120 ciyaar dhaqmeedii baray waxaanan ilaabayn riwaayadda iyo fanka iyo qaybihiisa iyo hanaankiisa oo uu isku ka xidhay Axmed Siliban Bidde waxaan aad u xasuustaa mahaninimadii iyo laxan bilaabistii laxan qayb bilaabay iyo dhexgelistii suufiyadda badnayd iyo isaga oo iguba yidhiba sugaanta ninkana ku wareejiyey Cabdi Aadan Xaad Cabdiqays oo aanan isagana si fudud ku hilmaami karin Cali Barre Cali Barre Xuseen General Cali Barre Xuseen ayaa isagana xus iyo maamus iga mudan marka way badan bal hadaba hadii aynu ku horeyno inta badan ragga aynu nolosha ku soo gaarnay xayno dambeeyaan bal Cabdi Iidaan oo silsilado badan oo xataa qaar la furi kari waayay lahaa bal hadda maxaad ka xasuusataa maxaa ugu xiisa badnaa gabkowaad xiisaysa maxaa ka mid a xataa waxa qiima leh in aynu dadkeennii hore dhaxalkii ka tageen aynu dib usoo cusboonaysiina xataa qurux badan bay leedahay maxaad ka xasuusataa Cabdi Iidaan Faarax sugaantiisu way fara badnayd waxaa ka mid ahaa siyaasadda ayay ugu badnayd siyaasadda gabagii uu ku soo galay waxaa la odhan jiray hawsato isagoo geeraar ku bilaabaya ayuu gabay dhexda gelaya Cabdi Iidaan wuxuu yidhi niman baan haleeyo hanadiid naga tuuro hawd waqooyi ku sheego hargey noo ridayeeno
dowladaha hadalkood iyo hadafkiila lahaa iyo heeraabtii wax qiyaasnayo inaan haatan nimaadna halkanay noqotay horta sow nabad maaha intaa geeraad buu ku yidhi wuu bedelayaa dabeedna marshada wuxuu yidhi halbowlaha dhulkiiyo maalintii hawd la bixinayay waa maalintii cid waliba isku timid layskugu yimid dooxa hargeysa laysweydiinayay dowladda somalilan la yidhaahdo maalintii uu ingiriisna inaga tegay dhulkeennina uu etoobiya sii siiyey dabadeedna arrinkaasaa laga cabaadayaa reseferiyana wuu bixiyey ingiriisna wuu inaga tegayaa dabeedna ingiriiskiiyeyn u dirnaabaa laysweydiinaya dabadeedna maalintaa waxaa laysla gartay aanu michael marya ma dirno dabadeedna wuxuu yidhi halbowlaha dhulkiiyo maalintii hawd la bixinayay markii harada laga soo kacay ee xabashi loo hooyey hal naaskeed wax gaadhaa markuu haan walba u joogay hayiin iyo dayiin maalintuu dhididku hooraayey halka ayaa ku filan maalintii la hindisaynayay waxaa laysla helay michael baan hadalku seegayne halku maagay meeshuu hamiyey hiirta ku istaadiye kolkii uu ilaaladii hor maray hagaf ma yeedheene wuxuu ku hadlay baarlamaanku way wada hagoogteene manuu hungoobin oo dowladnimu waan hayaa yidhiye war halkee aan marnabaa leedihiin hadalku waa ka wey ayuu yidhi qoladii lahayd aynu xamar tagno ayuu leeyahy war dee dowladnimo baynu soo helnay xaggee bayna geenaysa horta dib inoogu dhiga waan ka fikirro baasha ha ma baante dabeedna cabdidan waxa uu ka mid ahaa raggii kasoo horjeeday in ma garanaysaa ayay la midoobo xamar ama aynu baasha hore u wareejino dabeetana markii la ysqabsaday ma garanaysaa xamar la tegey waa kuwii dabeedna ay dee isku dhaceen nimankii hawshaa watay iyo qoladii xamar dabeeta waxyaalaa dhacay waxaa ka mid a shirkii baarlamaanka iyagoo ka mid a in cigaaliyo ayaa lagu yidhi baarlamaanku waa fasaxa dabeedna markay dareereen buu haddana baarlamaanka isku yimi dabeedna waxay maqleen in baarlamaankii la yidhi waa fasax ay isku yimaadeen uu fadhiyaba wax dooranayo dabeedna way maqleen oo way soo galeen markii ay soo galeen baa luuqadii la bedelo aftalyaani lagu wada hadlay ya dabeedna dhibaatooyin noocaasaa la kulmay nimankii halkaa tegey dabeedna iyakoo cabanayay yimaadeen dabeedna markiina gabay buu tiri wey wuxuu yidhi ma waraabo dad qaadiyo libaax diifi ku taallaan isku doorsanayaa buu yidhi wey ninkaa diirka madowlee daartii gaalka fadhiistay haddaanu ii damqanayn in ma damba iga haysa buu yidhi wey ka dugaag ka dugaag war ma daacuun ka tagoo fanta soo dalbo baa bu yidhi intaa wuxuu ku wadaa geeraarkiihalkaasuu ka bedelaya digdigteedii iyo jibadii qaahiriya doorradii xayla buu yidhi jamaal naasir deeqduu hayay ee uu idinla doonayay daaduun buu hangari ku tegey dumaradoodiiye isma carabta qaar baa dulmana muu wax kula doono jamaal cabdinaasir aniga wuxuu itaray ma carabtaa kalama talo danta telegalkeed iyo kolkay doorashadu joogta buu yidhi haddii maalintiin laydin dagay doqoni waa moogay niman yahawab layda isku dilay haystagaaline doonnida shiraaqi qarxay ee dakhalkii iimoobay ee weliba duufaankii helay dawga ka ku asqeeyey ee darawalkeed iyo baxrigu daafta uga booday dusheedaynu wada saaran iyo dacalladeedii dahaynala degtee jooga waa damacsananaydeeni buu yidhi